Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda, meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan diriyay casharadeennii English online-ka ahaa, gaar ahaan kooraskeennii English Phonetics and Phonology ee lagu baranayay dhawaaqa luuqadda Ingiliishka, hadday tahay American iyo hadday tahay British. Hore waxaan u soo sheegnay, markaad rabto dhawaaqa inaad barato, cilmi loo raacay leedahay. Waxa kaliya oo dhawaaqooda keeni kara qofka ku dhashay halkaa. Laakiin haddii aadan halkaas ku dhalan oo dee adoo halkan jooga aad tiraahdo Britishaan ama American, taasi waa qalad. Laakiin haddii aad barato cilmigan, waxaa kuu fududaanaya in adigana aad wax fahanto, adigana lagu fahmo. Marka micnaheedu ma ahan dhawaaqu qofka inuu afka un qalqalloociyo, qof kasta wuu qalqallooin karaa, laakiin waxaa la rabaa ma ugu dhawaaqaysaa sidii saxda ahayd ee ama Britishka ahayd ama Ameerikaanka ahayd. Waxaa keliya ugu dhawaaqi kara qofka barta cilmiga loo yaqaano English Phonetics and Phonology. Okay, way English Phonetics and Phonology ayaan ku jirnay, waxaanan kaga jirnay wax la yidhaahdo English Phonetic Symbols oo ah inaynu baranno calaamadaha dhawaaqa luuqadda Ingiliishka. Hore u soo sheegnay, luuqaddan Ingiliishka cilmi waxay leedahay lagu barta dhawaaqeeda oo la yidhaahdo Phonetics and Phonology. Cilmigaas wuxuu ka bilowdaa English Phonetic Symbols, astaamo dhawaaqeed luuqadda Ingiriisigu ay leedahay. Waxaan ku iri English Dictionary-ga kala fur, eray walba hortiisa waxaa ku qoran calaamado, calaamadahaas oo ka kooban consonants iyo vowels iyo diphthongs. Calaamadahaas ayaa ah dhawaaqii saxda ahaa ee luuqadda. Marka si aan lagaaga sheekeynba oo lagu oran sidaasaa loo dhahaa iyo sidaasaa loo dhahaa, cilmigaas baro. Haddii aad barato, waad keeni kartaa dhawaaqa Britishka iyo Ameerikaanka. Sidoo kale fursad kale ayaa ku jirta, waan idiin sheego, qofku wuxuu hal abuuri karaa dictionary oo dhawaaq Soomaaliya leh, sida essentialka iyo wixii lamida. Qolada essentialka samaysay, cilmigan ayay barteen, erayay isku hagaajiyeen, dhawaaqoodii saxda ahaa ay soo qaateen, Soomaali ayay ugu dhawaaqeen, Soomaali ahaan ayay u qoreen. Marka labadaas fursad buu aad haysaa. Way waxaynu ku jirnaa consonants, qaybihii shibanayaash, part 2, qaybtii labaad ayaynu kaga jirnaa. Qaybtii koowaad waxaynu ku soo sheegnay consonantiska iyo phonetic symbol-kooda sida uu noqonayo. Maanta waxaan ku dhex daraynaa erayo. Erayo ayaan ku dhex daraynaa. Erayadaas haddaad rabtaan, dictionary-ga waad ka eegi kartaan si aad u ogaataan dhawaaqa saxda ah. Waay eragan annaga markaan akhrinayna ama higaadinayna waxaan niri waxaa la yidhaahdaa B, laakiin marka uu qoraalka ku dhex jiro ee la akhrinayo waxaad u akhrinaysaa ba. Maxaad u akhrinaysaa ba? Ayaad u akhrinaysaa phonetic symbol-ka, astaanta dhawaaq ee la qorayana isla sidii oo kale ayay u qormaysaa. Tusaale eragan pet, eragan maxaa loogu dhawaaqayaa? Pet ayaa loogu dhawaaqayaa. Okay, dhawaaqa sidan oo kale ugu hor qoran yahay u fiirso. Biida sideediiya ku soo noqoto isma beddelaysa, waa anigii kuu sheegay. Kani waa e, shaqaladan ku baran doonaa, tacduna isma beddesho. Maxaa yimid marka? Pet, dhawaaqa saxda waa kaas. Pet ayuu noqonayaa. Waay eragan annaga markaan higaadinayno waxaan dhahnaa B, laakiin marka uu qoraal ku dhex jiro ee la akhrinayo waxaad u akhrinaysaa ba. Marka phonetic symbol-kiisa la qoraya, dhawaaqiisa marka la qorayana isla sidii oo kale u qormayaa ba unbaad ugu dhawaaqaysaa. Tusaale eragan book, eragani waa maxay? Book. Book marka la qorayo phonetic symbol-ka ama dhawaaqa, dadkii u dhashayna sidan ay u qoraan book, waa biidu isma beddesho. Tani waa u gaaban, shaqaladan ku baran doonaa, hadda ujeeddadeenna taas maahan. Tanna waa kacdi, isma beddelayso. Marka maxaa soo baxay? Book. Maxaa soo baxay? Book ayaa soo baxay. Way waxaa ku xiga eragan marka aynu higaadinayno waxaan dhahnaa T, laakiin marka la akhrinayo qoraal ku dhex jira waxaad leedahay ta. Dhawaaqa phonetic ee sida loogu dhawaaqayana waxaa loo qoraa isla sidii. Okay, tusaale ka soo qaad tija, eragani waa maxay? Waa tija. Okay, tida sideediiya ku soo noqotay, kanna waa i, shaqal dheer. I iyo labadaas dhibcood waa shaqal dheer, shaqaladaynu ku baran doonaa. Tanna waa ja, horeynu u soo sheegnay. Tanna waa a, marka maxay isku noqotay? Tija, tija. Laakiin annaga hadda ujeeddadeennu waa tidaas siday u qormayso, biidaas siday u qormayso, biidaas. Okay, kuwaas hore unbaan dan ka leenahay maadaama aan consonantiski ku jirno. Waaya eragan markaan higaadinayno waxaan idhaahnaa D,
لكن marka la akhriyo oo qoraal ku dhaxjiro waxa ku dhawaaqi dha marka phonetic symbol calaamadiisa phonetic la qorayo ee dhawaaqa luqadda ingiliishkana sidaas loo qoraya dhaada tusaale door eragano kale door waa albaabki marka phonetic symbol kiisa la qorayo dhawaaqiisa sidan uu noqonaya eeg dhaada sideeda loo soo qaatay oo kana waa shaqal dheer shaqaladan ku baran doona laakiin hadda ujeedadeenu waa dhaada way kasi soo eragan markaan higaadinayno waxaan dhahnaa k laakiin marka uu qoraalka ku dhaxjiro waxaad ugu dhawaaqaysa ka ayaad ugu dhawaaqaysa calaamada phonetic ee dhawaaqa luqadda ingiliishkana ka sidaas u baa loo qoraya tusaale eragan king ayaa meesha ku qoran maxaa ku qoran king king dhawaaqiisa marka la qorayo kaydi waa taway soo noqonaysa ka king tan waa inkidii hore u soo baranay marka la isku daro waxay noqonaysaa king kuwaas kale shaqalada danka ma lihin laakiin consonantiska un baynu ka hadlaynaa eragan marka la higaadinayo waxaa la dhahaa g laakiin markuu qoraalka ku dhex jiray la akhrinayo waxaa la leeyahay ga ga phonetic symbol keedana sidaas loo qori doonaa tusaale eragan oo kale laba dhawaaq uu yeeshaa gaalna waa la yiraahdaa geelna waa la yiraahdaa geel britishka yiraahdaa gaalna waxaa yiraahda new zealand iyo wadamadaas okay gaalna waa dhihi kartaa geelna waa dhihi kartaa okay marka geel la dhahayo sidee loo qorayaa gacda sideeday ku soo noqonaysaa waatan tani waa e tanna waa a tanna waa la maxay isku noqotay geel ayay isku noqotay annaga shaqalada shaqul kuma lihin laakiin waxaan rabnaa consonantiska un inaan ogaano sida uu u qormayo ka sii soco eregani waa m marka aynu higaadinayno laakiin marka aynu akhrinayno waxaan u akhrinaynaa ma dhawaaqiisa phonetic symbol ee dadka luuqadda u dhashayna sidaasay u qoraan ma'da tusaale eragan oo kale money money waa lacagta money markay qorayaan ma'di sideeday u soo qaateen taasi waa a gaaban waynu baran doonaa na'dina waa tan i'dina waa tan maxay isku noqotay money money lacag baan haystaa eragan ku xiga ahi marka aynu higaadinayno waxaan idhaahnaa n maxaan idhaahnaa n laakiin marka la akhrinayo qoraalka ku dhex jira waxaad ugu dhawaaqina phonetic symbol kiisana sidaas ayaa loo qoraa tusaale eragan neck oo qoorti ah marka aan qorayo nacda sideeday ku soo noqonaysaa dhawaaq phonetic symbolka kanna waa e kacduna sideeday ku soo noqonaysaa waayo waxaa ku xiga ink ink marka aan rabo inaan akhriyo ink ayaan leh marka aan rabo inaan akhriyo ink ayaan leh ink calaamadana loo qoraa waa nacdaas hoosta ka laaban nacdaas hoosta ka laaban haddaad aragto ink ayuu dhawaaqeedu noqonayaa tusaale eragan ring ku dhawaaq ring ring waa maxay waa dhicidda taleefanka markaan qorayo ra'du sideeday ku soo noqon iidina waa tan inkigana waa kan waa la isku daray maxay noqotay ring ayay noqotay marka ujeeddadeennu waa maxay ujeeddadeennu annaga consonanti aan maraynaa eragan haddaad aragto ba ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ba ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ta ugu dhawaaq eragan haddaad aragto dha ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ka ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ga ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ma ugu dhawaaq eragan haddaad aragto na ugu dhawaaq eragan haddaad aragto ink ring ink ugu dhawaaq maxaa ugu dhawaaqe ink ayaad ugu dhawaaqaysaa marka intaas waa consonantiskii qayb ka mid a bal qaybta kale aynu u gudubno okay weli waxaynu ku jirnaa consonantiskii iyo ereyo tusaalayaal ah iyo phonetic symbolka sida loogu dhawaaqayo okay eragan annaga marka aynu higaadinayna efaan ugu dhawaaqnaa laakiin markuu qoraalka ku dhex jiro waxaad ugu dhawaaqi fa phonetic symbolkiisana isla sidoo kalea la qoraa okay tusaale eragan feet oo kale feet dhawaaqaas markii la qorayo fa-da sideeday u soo noqonaysaa oo sidaasaa loo qoraa ii weeyaan kan waa shaqal dheer oo shaqaladan ku baranaynaa ta'dana waa annaga hore u soo sheegnay isma bedesho marka maxaa soo baxay feet waxani marka waa dhawaaqi feet sida loogu dhawaaqi lahaa eragan marka aynu higaadinayno waxaan dhahnaa v laakiin marka la akhrinayo waxaa loo akhriyaa va phonetic symbolka astaantiisa dhawaaq ee la qorayana waxaa la dhahaa waa isku qaab oo va-daasaa loo qoraa tusaale eragan vein eragan vein phonetic symbolkiisa markii la qorayo va-di waa tan aydina waa tan antina waa tan maxay isku noqonaysaa vein ayay noqonaysaa dhawaaqu saasuu noqonaya vein okay eragan mar waa tha tha marka uu yahay ubadaas xagga sare ka daboolana loo qoraa eragaas ubadaas xagga ka sare ka daboolan ayaa loo qoraa wuxuu ka mid yahay erayada consonantiska ee dhawaaqoodu nooca kale loo qoro okay tha markaad saas aragto waa tha
تسالة ارغان thin thin وطوبان تيوان نقانا ثاعد واتن ايدنا واتن نعدنا واتن محا صوبحي thin ايا صوبحي دواقي سحظة اها سدا سو نقانيا اوكي ارغان مرمر دعو نقضا ارغان مرمر دعو نقضا سدنا لو قرا فوناتيك سيمبل كيدا تسالة this this مركان قريو دعدي واتن ايدنا واتن سعدنا واتن محا نقانيسا this ايا نقانيسا good أنسي سعدو أرغان مركا أينو هجادين أينو وحالو قرا أس أرغان مركا أينو هجادين أينو وحالو أقريا أس لكن مركا أينو أخرين أينو وحانو أخرين أينا سع سع ذا فوناتيك سيمبل كيدان سيدان وكلا لو قرا تسالة أرغان وكلا سي بدي وكلا سي مركا أن قريو سع دي واتا سيدي دي كسو نقطي إي دي نواتا محاي نقطي سي أي نقطي وايا زت أرجان مركا إنه جادين إنه وحينو هجادين إنه زد زد مركا آن ربنه إنه محاية أخرنه وحالو أخرنا يا زا محالو أخرنا يا زا فوناتيك سيمبل كيدا نسيدا سالو قريا تسالة زو أوكالة مركا ربا فوناتيك سيمبل كيدا أما دواقي إذا إنه قرو زد واسدا أوذن واسدا شقل دير نقونا إسا مركا سوحين نقونا إسا زو أي نقونا إسا وحين نقونا إسا زو أي نقونا إسا وايا كسي سعو erega ku xigaahi waa sh erega ku xigaahi waa sh erega ku xigaahi waa sh oo loogu dhawaaqo sha marka la yigaadinay maxaa loogu dhawaaqaa sha laakiin marka phonetic symbol keda la qoray waa calaamadaas calaamada Somali Airlines ka u eg oo kala ayaa la qoraa sida shoe eregan oo ah shoe kapti shoe marka aan qorayo shaada sidana aan u qori uuda shaqal dheertana waa tan shaqaladan ku baran doona laakiin ujeedadeenu waa shaada sida loo qoro waaya shaada marmaray neef leedahay jirta ay ja noqonaysaa ja sha iyo ja isku mid ma aha ja marka ay tahay oo ay neef leedahay phonetic symbol keda sidaas loo qoraya tusaale eragan oo kale vision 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 marka aan ku dhawaaqayo v da waa isla sidii iida shaqalka waa isla sidii jaadi waa taas iyadoo noofle antina waa taas maxay noqonaysa vision ay isku noqonaysa waayay eragan markaan i gaadinayno waxa leenahay h laakiin marka qoraalka lagu akhrinayo ku dhax jira waxa ugu dhawaaqe ha ugu dhawaaqe phonetic symbol kiisana sidaas un baa loo qoraa tusaale heat oo kale dhawaaqas markaan qorayo ha di waa tan iidi oo shaqal dheer waa tan shaqaladan ku baran doona taadina iyadana waa taas waxaan filayaa marka in la ila fahmayo maanta consonant isun baan ku jirnaa qaybaha kala dan kamaliin kan u fiirsa fa dha fa da sa ز ش ذ ما يا ج ج يو ه انت اسم بان وجددنا لنا انت كلا وينو بران دونا marka aynu vowel iska qaybaha kala galno bal waxaynu sameyn doona insha Allah waxaynu u gudbi doona darsigan darsiga ku xiga bal aynu u gudubno okay wali waxaynu ku jirna qaybii consonant iska ee phonetic symbol iska waya eragaas anaga markaynu higaadinayna la aan ugu dhawaaqna laakiin marka la akhrinayo waxa loo may marka la higaadinayo l aan dhahna laakiin marka la akhrinayo waxa leenahay la phonetic symbol kiisana isla sidii oo kala la qoraa tusaale eragan lift eragaas waa u jeedaa lift lift marka phonetic symbol keda qoraysi la'da sideedey kusoo noqonay iidi waata waa shaqala waa qaadan doona fa'da sideedey kusoo noqonay ta'dana sideedey kusoo noqonay isma bedelayso lift ayaa loogu dhawaaqaya eragan marka aynu higaadinayna r aan dhahna laakiin marka lagu dhawaaqayo waa ra phonetic symbol keedana muxuu u qormayaa ra'daas oo kale u qormaya tusaale eragan room oo kale markaan qoreyno ra'da sideedey ku soo noqonay kana waa u oo shaqala ah shaqaladaynu ku baran doona kana waa ma'di maxay isku noqoto marka room ayaa la leeyahay maxaa la leeyahay room ayaa la leeyahay eragan haddaad aragto waxaan u higaadinaa y laakiin marka la akhrinayo ya ayaa dhaysa phonetic symbol kiisana sidaas uu qormaya waxa jaada u eg hadaad aragto ya aad ugu dhawaaqaysa tusaale eragan u oo kale phonetic symbol kiisana markaan ku dhawaaqayo ya riwaatan u dina waatan way isku darsanta marka waxay noqotay u ayay noqotay anaga uuda shaqul hadda kuma lihin oo may nambaran laakiin waxaynu baranayna consonant iska un baranayna sida uu qormayo waya eragaas waxaan dhahnaa waa w laakiin waxa loo akhriyaa wa phonetic symbol kiisana isla sidii ayuu u qormaa tusaale eragan week oo kale week eragan week oo kale marka phonetic symbol keda la qorayo waadi waatan iidina waatan kaadina waatan shaqalada wali maynaan gaarin eragan cha loogu dhawaaqaa eragan
waxa loogu dhawaaqayaa ja ch marka la isku daro waxa loo akhrinayaa oo loogu dhawaaqayaa ja ja marka phonetic symbolkeeda la qorayna waa taadaas iyo shaadaas oo la isku daray labadaas hadaad aragto ja ayaad ugu dhawaaqaysa tusaale eragan charge dhawaaqas marka la qorayo jaadi waatan aadina waatan jaadi kalana waatan charge ayay noqonaysaa hadda shaqala ma aha ujeedadeena ee waa consonantiska siday u qormaan kasi soo j eragaas waxaan u higaadinaa j laakiin marka la akhrinayo waxa la dhahaa ja marka la akhrinayo maxaa la dhahaa ja phonetic symbol kiisana sidan uu noqonayaa haddaad aragto labadan oo isla socota ja ayaad ugu dhawaaqaysaa tusaale eragan joe aa loogu dhawaaqaa joe joe markaad qoraysid jaadi waatan oodi oo shaqalada ahaydna waatan intaasoo consonantis oo qaarna isbedelayaan phonetic symbolkooda qaarna sidooda ku soo noqonayaan ayay ka kooban yihiin english phonetic symbolska consonantiska marka laga hadlayo waxaan filayaa in layla fahmo consonantisku waxay ka kooban yihiin dhowr xabo oo isbedelaya qoraalkooda dhawaaq ahaantooda iyo qaar sidoodii ku soo noqonaya marka waxaan filayaa darsiga inaad aad u fahanteen casharka maanta shaqala shaqul kuma lahayna wuxuu ahaa ujeedadiisa guud consonantiska sida ay u qormayaan inaynu fahanno laakiin darsigan darsiga ku xiga ayaynu ku falanqayn doonaa vowelska iyo qaybihii kale glidingiska waa macalin saleeban xasan diiriye oo idinle inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu